saacadu waa 2:00 habeenimo waqti xaadirka waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa waxa uu marayaa heerka qabowgu ku dhawaad 15 ilaa 14 dhacun fara badan oo jirta awgeed waa walaalkiin oo ka mid ah dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku dayacan derbiyada iyo dariiqyada magaalada caasimadda ee Hargeysa dhabahaan noloshani waa mid aad ka damqanayso markasta oo aad la kulanto waxaanu huwaday qaar ka mid ah bacaha gaadka lagu keeno waa derbi waa sibid waana dhaxan laga yaabaa inaanu cuntaba cunin oogadiisu waa ay qaawan tahay nolol ahaanna wuxuu u baahan yahay gormad Ahmed ka war hadan ku qaado dhaxanta hadan kaa qaado meel ku geeyo maxaafad bay geli meel ka wanaagsan halkan guri maxaa waxa weeye waxaan xulsanaya way dadla intan gaarka iyo aagan ay aagan u tooga habeenkii waan gartay yaa waan gartay waana ninka iska dayacan waan gartay alayla hawl badan iyo dhib badan buu lagu hayaa waan gartay macal baabuur laga jirtibiyay waa wax walba haye yaa dadla walaal gargaar aad u baahan yahay aan imiga hadii la geeyo meel cusbitaal u bogsan lahaa yaa farmasaba oo isku اهل من ليه يا دوما ناسا يوح اهل او ليه هني من نارك في بلا حبيب بالاي بيري لي بالاي اسلام تي بالاي ونيغا اسلام بايدر ما هاي جبت ما هاي اورومو كل تكون بيوالا قاتي دي ها اديغا دي با مبولي ها انا حاش دي جاي قبل ها سيرايو قبل كو دي جاي ها مدحتويد ها كالانو دي جاي شعب ها كوري سوالقا ها إلا بالحرف ها لبا قوري بالصح ha la saaxib dad ha ma yusuf yasi ee weer ha gaar ma wax ma fikir bulhan ee weer ha